Facebook ayaa ku dhawaaqay inay bilaabayso hanaan ay ku magacaabayso wakiil ku sugan Turkiga si ay ugu hoggaansato sharciga muranka dhaliyo oo lagu maamulayo shirkadaha baraha bulshada. Sharcigan oo la meel mariyay bishii July ayaa ku qasbayay shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo Twitterka inay wakiil ku yeeshaan Turkiga si ay ula macaamilaan cabashooyinkooda ka dhanka ah waxyaabaha la soo dhigo bogooda. Shirkaddii diiday inay wakiilka u magacowdo waxay wajahaysaa ganaaxyo xayaysiisimaha oo laga joojiyo iyo weliba xawaaraha internetka oo laga yareeyo, taasi oo ka dhigan in shabakadahoodu noqdaan kuwa culus. Go'aan kuma beddelaya xeerarka bulshada ee Facebook iyo hannaanka caalamiga ee codsiyada dawladda. Waana la bixin doonaa wakiilkeenna haddii aynu wajahno cadaadiska. Ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Facebook. Sida ku xusan sharciga, wakiilka shirkadaha baraha bulshada waxa uu qaabilsanaan doonaa inaan ku codsiyada shaqsiyadeed ee ku saabsan boga ka saaro waxyaabaha ku xadgudba xuquuqda qofka iyo asturnaanta xogtiisa 48 saacadood gudahood ama inuu bixiyo sababaha uu ku diiday. Shirkadda ayaa waxaa loo qabsan karaa magdhow haddii waxyaabaha ku jiraan laga saaro ama la xabin 48 saacadood gudahood. Nicmaal Xirsi, Star TV.